السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنا ملاك سنة غيرتها ودنا قلح ارتها لك أنا وبرت يوتيوب كان كلين هاي مال البرق اللي سعوتان وحان كسو قادن دونا إن مال اللواتي لسيدة عبد الملك موسى علدون وحي ورق الشيئين إن علدون وحان جباد آد أفر بادن ولا كل مية إن تاس أي كمي تهي إن وسن كنو لاندو نسو مال لان كده هيدا إن دمو صبيحي عبد أو حلك هايو مدام الله بدي سن أو دمستي إن عبد الملك وحوي دي سوبتا أو سو مال لان أول نولان إن وسن حق أول هين إن وكنو لادو سو مال لان أي ويدي waxaan la ogaan jabay telefoonka kala duwan oo u soo dhacayo oo leeyahay in adiga kor iyo hoos inta musubbiixii ka arimiyo Soomaaliland adiga Soomaaliland ma joogaysid xor nama kuma ahan kartid si nabadan kuma noolaan kartid marka waa dhibaato aad u weyn oo Cabdi Maalik soo wajahday hadda marka Cabdi Maalik inta xabsi ku jiray waxa badan ayuu ku fikiray sidii aan wararka nagu soo gaarayaan wuxuu go'aansaday arinta samafalka ah uu ku caawin jiray bulshadiisa Soomaaliyeed qaasatan reer Soomaaliland oo dadka dhibaataysan wax gaarsiin jiray qaar guri u dhisi jiray qaar samafal u sameyn jiray in maadaama asagu uu xirnaan karo ama meesha laga xitaa laga burin karo wadan ka maqnaan karo inuu qorshe kale uu degay oo hadda sameynayo dad samafal asaga ka hoos shaqeeya oo ilaa laba iyo saddex ah si samafalka hadda markuu asaga oo la xiro ama dhibaato soo gaarto si loo sii wado hadda mar walba asaga ku koobneed samafalku sameyn jiray maadaama asaga ku koobneed qof kale la shaqeynayo oo jiray asna laba sano uu xirnaan waxa uu culays ay noqon kartaa wiir marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo laba qof ama saddex qofood oo markaasi la shaqeeyo asaga si marka uu u sii wadaan samafalka marka Cabdi Maalik wuxuu dhahay sababta li xiray in kitaab sharciina la ima fiirin kitaabka diinta islaamka la ima fiirin wax oo hadda lagu xiray oo maanta la dhihi karo waxaas Cabdi Maalik laba sano u xirnaa ma jirto inuu sabiix Cabdi uu iska xirtay gardarra ayuu u gardarrooday waxa way ka adkin waaye laakiin dadka waxay leeyihiin Cabdi Maalik waxa fiicnaa lahayd in xurriyadiisi in maadaama uu helay in hadda aan lagu degdegin maadaama laba mar saddex mar oo hore la xiray loona aqoonsaday xornimadiisi inuu Soomaaliland sheego ku noolaad oo dadkaas bulshada caawiyo wixii qaldan inuu sheego dadka madaxda wixii cilad ku leeyihiin qofka wax lid ku ah ama qorshe ayaga wataan haddii lagu hor imaado in qofkaas in la caburi ama in la dilo ama dhibaato loo geysto ayaa la isku dayaa wada kale oo isaga oo sameynaya malaha qofka siyaasiga ama qofka xilka haya ama qofka madaxda ah wuxuu sameynayaa qofkaas qofkii oo sidoo nafta ku dhaafin lahaa oo naftaana qof walba ay dhaafi kartaa adduunkan oo wax gaaban adigoo is dhaysid in waddankan iska haysa isla markiiba in taada ku imaan karta curyaana noqon karta indhaha gabka dhihi karo in dadka masaakiinta ku xadgudubta maaha marka Cabdi Maalik dad badan u darsaday intii uu ku jiray xabsiga kuwaasoo leeyahay waxa aad iyo aad macnaha ay u dareemeen in boos weyn uu ka baxay in maadaama uu ka xirnaa Cabdi Maalik muddo laba sano ah xaq daran uu ku xirnaa dad Soomaaliyeed oo weliba qaasatan reer Soomaaliland ayaa waxay dareemayaan in bulshada wixii uu qaban jiray Cabdi Maalik aysan helin aysan qof kale niyad ay ku hayaan aysan jirin iyagoo habeenii maalin kaga duceynaya in xabsiga uu ka soo baxo Cabdi Maalik in dhibaatadii hadda sheego dhibaatadii uu soo maray Cabdi Maalik wax badan uu ka sheekeeyay oo aad ugu qiirooday laakiin waxaa leeyahay waa nin wadaad ah intuu ku jira xabsiga wuxuu wacyin geli jiray dadka xabsiga kula jira wuxuu sameyn jiray qur-aan akhris ducooyin waxyaabo badan ii sheeg xagga diinta ugu dhowaanaya maadaama nin wadaad uu yahay oosan ahayn nin xun dadka bulshada meesha lagu soo xirina xataa qaarkood wariyaal ayaa iskula xirnaayeen oo ka sheekeeya Cabdi Maalik qaabka ula dhaqmi jiray in qaabka samafalka uu ku fikiray inuu mustaqbal ku fikiray inuu meesha ballaariyo arrimihii samafalka si gruub kale uu u sameeyo oo samafalka shaqeeyo isku xirnaada marka Cabdi Maalik waxaa dhihi karaa waa nin lagu xadgudbay lagu degdegay oo go-aanada khatar ahna laga qaatay hadda musubbiix Cabdi wuxuu rajeynayaa inuu sii joogo xilka kadibna Cabdi Maalik uu ka tarxiilo Soomaaliland Cabdi Maalik haddii uu Soomaaliland laga tarxiilo horta maamulka hadda musubbiix uu ka arrimiyo inuu joogayo isagu ma oga waxaa dhici karto in asaga laga guuleysto waxaa dhici karto in shan waxyaabo kala dhici karo oo sheeg inuu soo bixino qof kale ku soo baxo marka qofka bulshada cadaadiyo horta Soomaalida way naciib yihiin mar walba waxay yiraahdaan qofkaas ilaahuna dhaafi marka musubbiix waxa uu umaleynayaa markan ilaahuna dhaafi inay taagan tahay dadka la xirxiray Cabdi Maalik kaliima horyaala ku jiro dad iska socod leeyahay ku jiro kuwa inta Muqdisho tagay kasoo laabteena ku jiro bal qof inta Muqdisho tagay kasoo laabtay maxaa Muqdisho u tagtay loo xirka war ma cunsurin intaas ka badan jirto haddii uu wadamo kala tago oo Itoobiya tago qof xiraysi ma laha hadduu Kenya tago qof xiraysi ma laha hadduu Israa'iil iyo Mareykan tago qof xiraysi ma laha ayaa kuwaas wadamo gaala waa kuwa walaalahooda oo muslimiinta oo isku magaca ee Soomaalidu wada sheegayaan oo Muqdisho ah hadduu tago waxa waa la xiraa muqdishana afar ilaa ta saac waxaa xorka ah dadka Soomaaliland kasoo jeeda ka shaqeysto kubadda ku ciyaaro ku nool oo hay-adaha dowladda u shaqeeyo oo maxaa la afar ilaa ta saac calankooda xusay elboorka markay kasoo degaan isla markiiba calanka Soomaaliland inta la soo baxo magaalada ku dhex marsiinaya kala fiican
إن علنك سومالاني وضان أو البرك ورجينا أو مجال ذهبيك أو أنت حفلة قبصان إليهن وعن حسين إن سنة جوردوني وحقف ويدينا يقف سان راح يقف حتى كو حد كود دامجر ما فهمت مركا إن وفي عندها سومال نمد إن أكتر كوين تاي إن قيمة كلا هذا وفي عندها ده ما أنت هذا علنك قلنك شراد وقاديني إن وجبه إن علنك محلي هذا جيبوتي وجبه كان سومالنا ولا جبه كان قل مدق يا بدلا ولا جبه مع وادت سوماليت كل جود ya kan jublaan hada arkay konfur galbeed ayaga daban qabtsiina qofka aan ku arkana waa xiraa dadada ka war waa dad Soomaaliyeed oo calamo kala sameystay oo qab in kulli Soomaalnimada ay ka dhaxayso calanka buluuga ka dhaxayso Soomaalnimada hadii markaa aad ahdid in qofkan uu ku cabburnaa fikirkiisa in maxaa la in fanaanad buluuga soo xirtay calanka Soomaali og yahay qofka ma in la xira in qofba koob shaaha oo calanka Soomaali ku sawiran yahay loo sameeyad kor in wiil ka Muqdisho ka tagay oo TikTok ah wuxuu tagay Hargeysa calanka Soomaaliya calanka Soomaaliya shibaahi loogu dhex sabray wiilkan waa la xiray qolada maqaayadda oo shaah sameysan waa la xiray gabadha waxa sameysatay in sheegeen sariirteeda xuquuq latay in go calanka Soomaaliya ku sugan yahay bal sida lagu soo arkay kala sheeg 6 bilood oo xabsi lagu xukumay gabadhaas calanka Soomaaliya si sariirteeda ugu guglatay 6 bilood aad lagu xukumay marka dhibaato far badan ayaa ka jirta Soomaaliland waxyaabo in shacabkana oo wanaagsanayn isdhexgalka bulshadana oo wanaagsan ayaa ka jirta marka waa ilaahay waxa way wax uu naga koriyay way ma fiicno ninka marka ninki cadmaalig ahaa wuxuu leeyahay aniga Muusebiix Cabdu wiye hanjabaya wuxuu igu hanjabaya inuu iga musaafiri doono Soomaaliland oo san ku sii noolaan doon marka cadmaalig hadii Soomaaliland laga musaafiriyo in dhul badan oo Soomaaliyeed jiro ku noolaan kara laakiin waa dhulkii asaga uu ku dhashay ku soo koray ku soo barbaaray hooyadiis degan tahay caruurtiis iyo xaaskiis degan yihiin walaalihiis ay degan yihiin oo maanta in qaab uga go'i kara ma laha cadmaalig dhul kasta Soomaaliya ku noolaan kara Jabuuti ku noolaan kara in wax ku noolaan kara in gelinka shanaad Soomaalida ku noolaan kara in Muqdisho ku noolaan kara iyo beelo kale iyo wax ku noolaan kara Kismaayo iyo Baydhabo qof haysta ma laha Buldaan iyo Garowe ku noolaan kara laakiin in meeshii uu ku soo koray ku soo barbaaray sanfal ka waday waa laga tarxiila taas waxa way in waa cunsurnimo waxa lagu haystana waxa way iskuulka abaarso oo gaalada ay dhigto oo ardayda Soomaaliyeed gaalada u dhigto marna Mareykan geeyaan marna soo celiyaan nimanka macallimiinta ah ee maxaa la yiraahdaa ajaanibta ah gabdhaha yararka tinda ayaga uu qaqaawin yihiin meesha ugu neynay kee dhahay waxyaabahaas oo kale in waa wax aad u dhaqan xun Mareykanka la geeyay cunug yar waaye 18 jir 19 jir waa in waxa la yiraahdaa meeshaan tag in meeshaan ku soo dabaal inta ka bood inta sanka yar hay dhaqankiisii iyo wadaniidii iyo Soomaalnimadii iyo intiba waa la ilaawsiina marka Muusebiix waxaas uu ka talina ama qandaraas ku qaadana ama lacag ku qaadana in bulshada Soomaaliland la beddelo oo dhaqankooda diniin loo bedelo oo maxaa la yiraahdaa isheeg in waxyaabo kale laga dhaadhiciyo oo dhaqanka kristaanimada la baro waxyaabahaas oo ardayda Soomaaliyeed ay ku soo koraya oo raba inuu ku programi ee rabana ay dhaw inuu ku shaqeysto ama ku noolaadaan ama saas ay xadka ugu baxaan noqdaan Mareykan marka gaaladu meesha kala dagaalaysa meel dhow maaha cadmaaligu wuxuu kaalna waa sax in iskuulka abaarsa hadii macalimiin ajaanib ay dhigto ilmihiina bilaa shuruud Mareykan lagu geynayo waa dareemi kartaa hay-addaas qandaraaska iyo qarashaadka ay micnaha ay ku bixinayso heerka ay gaarsiisan tahay iyo danta ay ka leedahay inay fogeyso dhalinyarada Soomaaliyeed inay fogeyso ama diinta ay ka saarto danta ay ka leedahay waa dareemi kartaa ma jiro hay-ad inta iska imaado iskuul furayso ama university furayso Mareykanka wuxuu gargaaro ama hay-ado uu sameeyo ama dad oo caawiya lama sheegin dad waxbarasho ku caawiya lama sheegin adduunka ma jirto waxa weeye danta uu ka leeyahay ka badan marka gaaladu meel walba way isku dayaysaa inay ka duleyso in cadmaalku wuxuu sheegay waa run haddana Soomaaliland in laga tarxiilayo oo mar dhow laga tarxiili doona lagu hanjabayaa laakiin Ilaahay ka qabtaan leenahay Muusebiix Cabdin waxa lana ka waanto ninkaas maskiinka maanta la soo daayay ee xurriyadiisa helay oo 2 sano cabursanaa oo reerkiisa 2 sano aan arkin maantana banaanka jooga haddana hanjabaad ugu dareysa waa dhibaato aad u badan marka dadka culimada Soomaaliland joogto waa inay kacaan waa inay Muusebiix runta u sheegaan dhan diiniyan ma banaana ninkan 2 sano ku xukunto soo dhameystay haddana banaanka ugu sii hanjabaysa dad oo ka tirsan siyaasiyiinta ee gaasibyaal waliba madaxtooyada soo wacay cadmaalig oo waan jibaay hadda oo mar walba inta soo wacana leeyeen mar dhow ama waa lagu tarxiil ama xabsigaad ku laaban doonta iskuulka abaarso dad ka socda soo wacay cadmaalig oo waan jibaay marka culays aad u fara badan waay ilaahay ummada ka qabto in cadmaalig ilaahay badbaadiyo xufeen Soomaali dadka Soomaalida dhibaato sanba ilaahay badbaadiyo in intii xaq ku socota ilaahay guuli inta xaq darada ku socota ilaahay hanaga qabto in aqeer kuma sintii la socodkeena barnaamijkeena waxaan ku codsanaynaa YouTube keena inaad mar walba less media aad noo saartaan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba tani kulan dambe xisaal waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.